يديش يديش شيء مع سنايو باصنا لك مي قفت المكش التاس ما هي وحا وشيء اللي كان سؤال سوجي سؤال كله كلا نحبها خالي أنا مبين كم شيء جاي والله وحنتا برا بولشدنا زائد الله وحنتا أنا من حن حن ها حن حن تم بقري كريبه وعير قالي وقبر قالي وبخل كيلا ما كعرر لي هذا السؤال الجوبي لي حالك سوق الله هاي لا بعركي معي يا أنا بعد يمنا لي سوق الله أذك محله ده قاريت مالها سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدن ياشي يمروين كمرت شرف كماموس كبدن قفول بمقع منصبك قيمها تحقلنت حبك عشقك شعيلك نكو بيندها يتي آمها نكو بيندها كعلي مدام كي لغسو الله يوحو البو يقول داونا يا ايانكو سلام يا اديار قرو داوشد برامشكي عيسا بدنا ايه عويسك ادنا تشنع برامج كانوا برامج عربي أن كل كفتنا ضد كمان سب كاي ماموس ككل حله بلشت ده حديثة سلمر كنا عن شيء كوين حساب بدن أي ندح مران عربي عوتلو يأكل بلان سنة يدس ليه دي البرامج أفردان أريد إذا نايا ينشر حيس ما شاء الله عو وحكم بلان سنة ضد مسؤولين ما شاء الله راجع عبد إيو خالي أحمد وتجنا هاي وتجنا هاي صدق هذا Thank you. What do you want? Thank you, mashallah. Hey, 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 oo isugu jiro kuwa maad iyo qosla kuwa waaqiciga iyo kuwa nolosha taabanaya su'aali ayaan bilaabayaa waxaan rajaynayaa reega cabdi difaac culus inuu gala caawa ah fardaan horeeyadna su'aasho goorays haye okay aniga su'aasho ugu horeeyso waxa way khaali binaceeda ah haye khaali kuwa tahay iyo iyo haye kuwa kuwa okay habibti soo dhawo su'aasho ugu horeeyso ku weydinaa waxay tahay jaceylka lamaanaha ma sinna mid umbu ku badan yahay ma ku murantaan cid uu jaceylka ku badan yahay mise waa mise waa wax isloo tiin haa sasa karo en wa ma san tahay en adna iyo saxaab wa salaamaya horta marka koowaad marka labaad waxaan salaamaya asxaabtiina youtube kina ku xiran wa marka koowaad malaysia ka soo muuqdo iyo channelkaadna in aadan ugu faraxsanahay lamaanayaashiina maanta anagu lamaana ka soo muuqano youtube kooda aad in badan aan iga la sugaayo waa soo tahay waa kraal gelineyna adinkii iyo macala saaxiibtiina in su'aash jawaabta waxa waaye aniga iyo raagi waxa waaye wili ma gaarin xilligii maarta adaa igu badan adaa ku badan dagaxturka wili ma gaarin saddex iyo afar aan dhalna adiga camal markaas kadib waa ogaan karnaa adoo kugu badan yahay aanu igu badan yahay laakiin hadda waxaan u maleynaa inaan same nahay sax sax maan sax okay waa yahay raaga raaga cabdi waxaan ku weydiinayaa markii ugu horeeyay jalaafada ma adaa bilaaway mise iyada kugu bilaawday kurbi horta ma xasuustiye iha oo sawada baxay shaqas bilaawday yaa bilaawday qaali budka budkaaga soo diyaarso hado inkiraad bilaaw budkaaga diyaarso wallahi bilaaw talaado inkiraa dad badan ah tabar qad weesta maya dagax tur ka horta ana bilaabay yaa baash horta ka kor dad saaxiiba ahayn oo maxaa la wada shaqeyn ka wada dhaxeyso dadka markay xoogaa isla shaqeeyaan waa iska dareemi kartaa waa si fiican la isku fahmaa waa la isdhex galaa kadib maxaa la dhahaa alaabihii waaweynka bilaabanayaan yaa bilaabay marka la wadaynaa ana bilaabay
raaga abdi uu yahay miskiin isla markaana waxay leeyeen khaali ayaa shukaansatay oo kulleetiga ku dhagtay arimahaas maxaa ka jira horta ninkan ninkan aan idin baraya ninkan dadku maxaa waayay wajigiisa arkaan laakiin noola ka dhib badan oo ka shar badan ma jiro ani wajiga waxa uga egaa shar laakiin hadii la yiraahdo deeply anaa ka miskiinsan marka ninka waxa waaye ciyaartiisii waa fahmi waaye horta anig waxa waaye haddaan maqashay dhagool maa ladhaa mase dhagweyn maa ladhaa lidheel wax ma ku fahmi ma fahanteen dadka activa ii maleeyaan ushwaa laygu afdhufta waa fahmi waaye malaada laygu afdhufta waa fahmi waaye markastaacda korkeega ku dhacda markaasaan fahmay marka ninka xariifkan ciyaaryaan weyn waa horta hal midaa jirta ma fahantay haye waxaa jiro qofka markuu dad waxaa jira kaamiradu markay hor joogaan maaragta shucaaca ku furma ani anaa isku midka ah ya kaamiradu markaa joogno shucaaca nagu fura ilaa markii waxaa waaye batarigaa naga dhammaado laakiin nolosha caadiga markaa joogno ful jaajaan nahay waa run adna waa ugu dhibtay kaamirada markay dansan tahay adiguna khaaliya ku dhibtay markay kaamirada dansan tahay laakiin caawa labadiinaba laydin hayaa leer yar markii dhankan lagaaga ifiyo kaamirana ay ku hor taalla cidna la hadleyn ol kalaa bilaabanayso waayahay qaali markii usha dusha lagaaga dhuftay qof buka oo hore dareen u haya ma ahayd mise wixii gabdhaha lagu yaqiino waad ismaa macnaysa wallaahi marka hore waxaan horta dad asxaab sidoo raagi sheegay waxaan ahaan jirna dad friend oo weliba muddo badan anoo weliba reer kale leh markii aan maaragtay reerkii kale oo maaragtay aan kala dhammaanay muddo kadib waxawaa qofka gabadha markaas ayay dad u baahdaa marka meel cidlaah oo kale xaafad oo gooni aan degnaay reerkii lama degnayn hooyaday iyo asaga iyo asxaabteeda dadka waxay ahaayeen cidlada ama waqtiga ila soo qaatay ee nolosheeda maaragtay farxad isii jiray ilaahay ka suko marka asagana waxaan dhihi karaa wuxuu siiri midaa miskiinta ina axmed oo meeshaan keligeed ku baadiyaysan kutuf ma fahantay aniga markuu ii sheegtay waxaa ahay dadka horta wax ma fahmi marka kuwaad laakiin markii la ii sheego jalaata ah wa jacayl meelu ka yimaada la garanayn oo awli ugu jirinaa soo degay rasida roobka cablowdaa ha anaa hadda jecel dareemo wax la iga soo gaarsiiyay jecelkiina suaashaaadnahay su-aasha xigta waxaa weydinaya ani walaalkeyga raage cabdi haddii lagu yiraahdo khaali sifey maxaad ku sifeyn lahayd hadaladeen caadiga uu dhahno haddii lagu dhaho khaali macnaha sifey adiga ammaan maxaad ku ammaan lahayd oo hal eray aan ka dhahaa mase dhowr eray ay eebow ani adaa isfahmayna dhegayso hanaa ku waayshekaladhabte waxaa laga wadaa marka hore waa kuma khaali haddii lagu yiraho sifey horta sharax khaali waa gabar noocaan dabeecadeeda waa saas markay xanaaqsaanay noqotaa markay faraxsan tahay sidaanay noqotaa kadibna waxaa laga rabaa muddo badan amboliyooga canshaqaagu beerka iiga yaale haddeer miy baxnaaninaysaa iyo waxyaaba la mid ahay gaadin ebow soo socohe okay horta qaali aan warkaasiiyo qaali waxaa waaye laba daqiiqa kadib brrfee dhehe way xanaaqee ma fahante laakiin dad waxaa jira ma taqaanaa markay xanaaqaan xanaaqa kasoo laaban ma ogtahay ayada hadday kula dagaale hadday heshiis kula tahay adig wataa waayaaba waxaa dhahay intee lagaaga imaaday waxyaalaha horta aan ku wada joognaa waxaas ka kow ma fahantay sax tan kale qaali waxaa waaye qof adag oo maxaa la dhahaa gaariyad maa la dhahaa malajiifahajiif ma jiro marka howlo badanaa jiraan horta ma fahantay
marka waxaa ku sii xigo aqliga ku sii xigo ya gabar waxaa waaye aad u aqli badan ilaahay ha ii deesto tan kale waxaa waaye quruxda tan kale waxaa waaye gabdhaha badanaa waxaa lagu yaqaanaa sida maaragtay bac markii biyo lagu shubo ee fadhiistaan way kala dallaacaan moogtaa qaali waa iseysataa jimka socda jim oo najaraale wadataa waxyaalaha lagu amaana waxaasaa ka mid ah waayahay way ishaysata ayaan kasii wadayaa in case hadday dhacdo ilaahay maba kasee qaali oo boqolkiila ma ka carari lahayd mise waa la joogi lahayd runtaa fiican moogtahay haddee baasha ha yaacdan noqoto ani yemenaa layga soo qabanaawaayahay degniin culus misis qaali iska ilaali afakaadada iyo jabaatiga xlarj haddaa noqoto allah ku aruuriy raagis ma haysatiin su-aasha xigto su-aashan waxaan weydiinayaa walaashay qaali qaali anigu been kuma sheegayo waa lagu xantaa baraha bulshadana zaa'idaa lagu xantaa aniguna xanta maba qari karinba waxaa layidhi qaali waa gabar aad iyo aad u jecel lacagta walaalay maxaa ka jira warkaas wallaahi lacagta qofkii saas igu xanto waa qofka keliya oo runta ka sheegay xanteeda lacag sida loo jecelyaha inta la uunsado guriga la dhigto oo weliba la barkado shilin bangi ma geeyaa hadaa ogtaraay ani maalin walba isku qabsanaa waa lagu kor seexdaa maanta guriga inaan kugu xeer u sheeg qof lacaga necab ma arkin weli xataa allah ka dhigay kii soo sameeyey laakiin waxaan ku dhahay maalinta dhashay ma laigu uumi ma la qasay ma lay cabsiyey ma og saa'ida baasha u jeclahay laygama mara xaggeeda waayahay guri ku-xirow haddaa bilowdid waxaa lagu soo xusuusinayaa khiyaano qaybo kamida baartiyada ruwaayad iyo khiyaano isla su-aashaas ayaan rabaa walaalkii raagi inaa weydiiye aduna raalli ahaw raagi waxaan la soconaa in ruwaayadii khiyaano baarti taatiin ama qayb 13aad waxaa kula jilayay qaali walaalkeed oo khamiis wata cimaamadna sita yaa lahaa fikirka in lagu soo daro qaali walaalkeed haddase isku guri maa degantihiin wiilkii cimaamada iyo khamiiska wata oo qaali la dhashay maya filinka waxaa ku jilaya ni qaaliyaa waxaa lagu leeyahay ninkii aaga ahay cabdiyaa filinka ku jilaayay meel halkaasuu naagu kula taagan yahaa lagu dhahay ayadii marka waxaa waaye aqliga soo degtay khamiisee soo xiratay waxay isdhahdaba wadaad iskaga dhig wuxuu meesha ka sameynaa feere meesha markaa ku kulanna marka weeba in karta anna waayaa waxaa isdhahay ninkan maxaa waaya qaali u eg maya laakiin ani waxaan arkay shiikaas inuu ahaa shiik gabdhaha iyo wiilasha isku daro kuwana kala furo qaalina aad buu ugu ekaa walaalkeedaan u malaynaya guri maa isla degantiin hadaoog waayahay dhanka qaali ayaan u jalaacaya qaali waxaan la soconaa iyadana sidoo kale filimkii marqaan oo ay wada jilayaan big brow iyo kaafi iyagoo marqaan ah ayaa midba waxaad wada ekaatay midna dameer midna ri
فكر كاس يالها هذه وانا مركا جلس كليب كاس ما يقدر أي لغو العلية أو خسر كاس وفكت والله إن هرت فيلم كيف تال ودن راجع ياسمين جري إنك استوى مارتي أنا جا مارتي قفقة مركو رأيك كأنه أما فيلم كأنه أري لغو ترسل كل قفقة تلايو أنا جا مدام أنا نهين ضد مارتي فيلمان تقرأ وأسف هالسينا سومالي أنا ضد أحد وفهمنا وان هاي مرك راجع مركو نور نقد على عيوك الوحيابة كنت ترسل جري لكن فيلمان تا نبضنا راجع ياله هنجري مد كله مركا أني أروح تلاي أول لو قالي وح سيريس وجل habartii dadka taa hal qosol xitaa weegay maana waa jilaale marka waxa ugu qosol badneyd waxa ay markaan in doofaryo inta ku dhaanta orday dirac balaayeen waa wato oo maareeyay kiye aan ku figaaray ee big brown waxa ku dhufanaya xafadaha hoose ku dhufanay markaas u leey allah maxay horta farast bay ah damer mo farast damer karaa kulaa marka filim aan mudana jirto horta filim aad noo qosolsiye waxa ahaa jiray qaybti lafta lagu bursanayay shigshiga ay wiilka Ingiriiska aaday yaa iyo Halima Dheerey waa qayba aan ku qoslay ahaa jireen iyo Halima Dheerey markii intay saacadii iyo rasmi intay soo dilaan aan ninkeyga wacanaayo soo qaadanayay big bro nin dheerna wayay lug madow hal mar lug banaan ku soo dhiga zaw anaga diwaalooda qosullay maan waya mar khali su'aal daacadan ku weydinaya markaan markii runta la sheegay adii big bro ay arad badan horta ana la ila kaafi big bro wixii filmki ina jilay hal nin oo madow bisay ila tartami kare ma hano raagana la ila raaga sawso waa la qabta jaamiyashan u jooga ma yaani yaraantii ciyaalka iskuulka ka ordaa soo qabal idii jiray waayahan damba hal laha jiska batsa kubada salli iska ilaali su'aasha xigta adna haye su'aash waxa weydinaa walaalkii raage haye lamaanaha marka ay sheekaysanayaan waa saddex nooc haye haye kuwa jacayl bay ka sheekeeyaan ama ay ka hadlaan ha romantic amal haye kuwa waa isla kaftamaan adi ha qosolkooda baxay haye labo markasta haye ku saddexadna haye ku saddexadna sida dad xanaagsan amal leh u dhaxmaan gafuurka isku tuuraan ha iniga macnaa seetiir kuwa kamid liiskii kamid tii liiskii ani waxa dhihi karaa waxa ku jirnaa qaybta dhexe qaybta calaacalka ku jirno maanta dhan isku calaacalayo kan waxa ku jirno qaybta dhaxa ku jirnaa oo kaftanka ciyaarta qosqosalka iska baashaalka waxaas ku jirnaa anaga sax ma guriga waxa dhee laba oo laba isqabta baa ku nool mise laba oo saaxiiba leedahay mar waa la isbursaa mar waa la isdilaa mar waa la isku maaragtay la isku tufaa anaga marka jiljilay caas iyo maaragtay waaba ka soo gudubnaa aaminsan waa laabta caamada iyo qaraha iyo isiina waayahay raagi sheeka iga dhaxbaxday ee hadalkaaga fulay xantiisa ma mooga ayaa la yiraahdaa lamaanayaasha oo social media hadaan nahayna xanteena ma moognin waxaana lagu eedeeyaa in aan nahay dad markii kaamerada ay joogaan farxad iyo qosol iyo jacayl soo bandhiga markii kaamerada la dameeyana dagaalka iyo foodada meesha ka bilaaba arrimahaasi maxaad kaga jawaabi lahayd wallaahi horta arrintaa laba aniga u kala dhigi lahaa ma fahantay haye kow horta anaga waxaana ahayn social media ma soo dhigno yes waxaa laga yaabaa marka caadi nolosha caadi ku jirna basaana si ka yar inaan soo dhignaa laga yaabaa oo anagu xoogaa iska qalqalan soo istaagno tan kaleeto dagaalka haa kamerada saam buu sii dhammaatay idid garay iyo ha ka bixin iyo hoolo kala isla marka hore ka bilaabana saasaa lagu kala xanaaqaa marka videogu iyo duuban anagoo xanaaqsanaan kala tegayna anaga badanaa waxaa sameynaa video horta maba duubnaba oo dadka badanaa minihin lamaanayaasha minihin badanaa oo youtubeka saas kusoo wada galo inaan filinkeena waa laga yaabaa laakiin markii la dhaho nolosha caadiga ama youtubeda caadiga waa aragtaa youtubekaygii ka raagaaba hadda laba video u duubnaba raagi ree youtube ma ah kaamiradan waa lagu necab yahay marka aniga waa aniga keligaya badanaa soo galo mana sameyno aan aaminsanahay jacaylkeena ka weyn buu haa ani minda kale waxaan aaminsanahay dadka lamaana markay yihiin oo dad social media ku jirana ay yihiin
حافي عن وحيالة أو مناسب هنا جري موقتها. آه. Like in the idol school, the Dega Hokale, Hayala, or no Askal idol, Samina and Mashal Sodigo. Like I know him, Hulgala, or Amarak, know him, Hulna, Ambush Sodina. May in a little sort of shape. I need them that Kora, Kihora, Haga Chapiro, Cap, Kamida, which to all the Aska, in fact. Why, Allah, Bazan Market, that we had your social media market, Kujra and Mahala, the Ha, a little more romantic, romantic. هذول سكوت كذا جاي وحيالا تدق لوكال كعينا نيجا مركو من سنة إن وحي مناسبة سوشيال ميديا على صوتي بق ويا راجع أنا قبل هنا رجع جور صدو شروطه أذك أيام كحرنا شروطه هو أذك مدة وفود أيام كويدين يا ذيك ها ما بوقتي جورعل أما عذارو أما قال كعيو سد حداس مدود ما بوقتي هرم وبوقتي هدي هذا بوقن إن حد ترى هذا ما كجرت أمس قبل إنه أنكوا ذنا والله السؤال هذا كواي وش هي قرطة كور على برتا إنك سوجيت ما هي وح وش هي كان سؤال سوجيت وش السؤال كله كلا نحبها دفاع هذا كجرا مركب مفاتي ها ماي سدو الى هرت نو صورت غليو وحرجينينا ان اسرعنا او ميل بدن ان سو بوقنا مفانتي يس ان شاء الله اوكي ها قرابدي كركره ان لا سو سلام وارجينينا هدو الى ما راي وحن ربا اني وادي كليا ان اديد هدي هذا اسرعان دفاع بيكون نقنيسا لكن كليا مركا اديد فرسكي قرقي دومي شاركي ايو وحياو بدن ان ويدينا كعبسني سامع ها والله جوي قاس دمو كجرني وما فهم زني لكن واسكو دينا ها هي دادال وايا هاي سو بتباديو بس وايا ما انا قبلين قفكي قبصت وحواي وعشين وابع شوم ساسك وعشوم قيمي وقدم ببرامج كاي يعني سلسو قارني داو ضيال وحن في ليه إن تأدي حسين إنسان برامج كان مرها دي عاد خالي أحمد يولي براجع عبدات أركتين وحن إذا كم هاد علنا يا إنت هذا سو قرتين سؤال أودم بي أيام مر كان جود قال يا وحنا يا ميد نلاش كهالله قال وحن لسه عنا دوان إن تفنك سجب حضي سيدي دون تبعها كل عضو وحدنا كعسة طي قف ولي بو هسا حاجة هسا كم إذا وجره يوتيوب كيسة إنه إسكسارو مركي ماشاس أي مريسو وحاجرت إن هسو أراس لوجودي بتو أذيبو أذن لهين فنان إن سلا ما لحن هس يغلقات وكير أو أذيبو كلجا مسؤول أذن كهين هسا كلو دت كلو أي كودي بتن علاس ما كلو كلن طي هساس إن يوتيوب كسرتو مسفودت أي يكون إن وما هتنت هاي أرتا صحاف سؤال شيء ودي سي وسؤال مهم إيهات إن wa heesaha een waan ka saaray horti bataatan wixii ahaayeen intii aniga youtube kayga ama ku xireed youtube ka raaga ku jiray een heesaha fanaaniinta aan la qaaday ayaan ku soo hormarinaya een qof ma aan weydiinin ma dhihin een wax dhibaato aan igama iimaanin een intii aad dirtaan aan ogaahay wixii ka gadaalayba ogaa karo een fanaaniintu sideedaba aduu wiil walaalkay wiilasha fanaaniinta aan heesaha la qaaday haday ayagu ka bixi lahaayeen ما ويدي لهن محل هذا محاط عطك وترسرتين أما فيديو وكمان بحكرتين إيه وحاس لما إيمانين إني سو ويدينا ما بيلف عنه إني أيق جستكو أنكو دقاتن بكس قفكو شخص أهان تيسا وحن وحن معهن إن هدي قفكو فانك كوب حوا وح في عن إن لوس بتكري وعي أبوانا ما ويدين ضدك هي سه عن قاضي وكله توفر صابل على عطك قاتو كله محل هاي كلتو codkii ga tarbteen waa idinku qaaday intii aad u baahneydeen waad heesheen marka waxa dambi inta saayiga ekaado ilaahay amarkiisna in dad ma jiraan oo iyaga imaadeen oo macnaha isoo dhaheen maxa heesteen uga bixisay wax dhibaato la kalama kulmin fanaan kastana waxa xor u yahay inuu codkiisa ama muqaalkiisa uu ka saari karo meesha uu baahan yahay hadii uu gacantiisa marka ku hayo oo qofna u joojin ereykii qoray iyo kii muusiga tumay kii lacagta baxsaday بكوس مهمة تخوفك بناك وحصول ليها هو فنان فنان كان مهمة إسكاله ويا هاي وحاسدوا كل جرتي إن يوتيوب كادي ومركي هركو فرنا مجا خالي لذن حد سيئات أبدا شيء قالي أحمد
ما نوشي كرتها صوبتا أتوبد الشيء ما دام لغن وإسكاها إري إسكنا نيس وها إن وما هتنتهي واحد جرتي مقعس استيل مقع أو ماركتي يعني إنت صن الله سوش قينا يوهاي سعيارك ومكو إكرو لكن وحن إسكجدها في استيلنا ما عن يعني ولوا استعماله قص بلا خار لما بدل كرو إن مركا magaas waxaan iskaga dhaafay qof markuu search gareeyay youtube-ka kala qaladan duudho dad xasidina ayaa jiro oo wali heesay youtube-ka ugu jiraan oo halaas diidayo inay maaragtay ka saarayaan ama dadka qaar oo waliba arkina laga yaabo muqaladeeda dadka qaar waxa laga yaabo inay dhinteen oo youtube-yadooda qofna isticmaalin in marka magaas waxaan u rabeey inaan iska dhaafo oo aan u gabangabeeyo in markii maqaladan ay dadku soo xasuusan ay xasuustaan oo kaliya qali ahmed marka qof kasta wuu igu wici kara ee wax dhiba ma laha magac waay magac gaalma ahayn magac islaam buu ahaay muhiimad waa waa qofku markuu maqli jiray islaamu ama magac gaalada laga bedeli jiray marka magaceyga oo toobiga aan u bedelay waxay ahayd in dadku inay soo xasuusan qaliladan tii hees jirtay ee soo xasuusta miskiinta in axmed ahayd marka waxa ka wada qor iyo qixi su'aal isla tuura ha qaliladan dadka because hada alaaba alaaba jirta aan soo saartay stigrada ugu dhigan oo dhan qaliladan waaye marka ma dhigi kari oo qaliladan hal mar kama dhamaa kari laakiin tartiib tartiib aan rabaa dadka inaa wii laawsiyo anaa isku ilaawsiyo oo maartay listigeyga uga saar insha Allah suugba maanta dhan waa ka cabsahay hal mar caajis bixiye qaliladan abaan fiican tahay waa cabsahay maanta dhan wayahay walaalkay ayaan u wareegayaa markaan su'aasha ugu dambeysa midda ka horeysa isaga ayaan weydinayaa adigu raagi ma ku faraxsan tahay in qali ay ka baxdo fanka walaay number 1 horta anaba ehbo qof faraxsan qofku ugu horeeyo ku faraxsan ani waay Allah yaziik Allah ku barakeeyo wayahay su'aasha ugu dambeysa marka waxaan weydinayaa qali waxaad la socotaa in baraha bulshada aan ku aragnay lamaanayaal markii hore jacayl aad u baahad weyn soo bandhigay markii dambana khilaaf iyo isqabqabsi iyo ilaa iyo kala tag heer uu sababo maxaad is leedahay waa ay tahay sababta ka dambeyso in lamaanayaal aan waji fiican ku baranay in ugu dambeyn aan maqalno iyagoo kala tagay ama kala hayaamay sababta arrinkaasina ma wiilka ayaa loo eedeyn karaa mise gabadha horta wax walba calafka ayaa keeno qofka labada qofood si kasto isku jecel yihiin haduu calafkooda dhamaado uu dhamaadaa mid kale waxaa jiri karto oo dhici karto labadan qofood inay ahaayeen laba qof oo aan daacad isku guursan ama iska dhigaya dad isjecel ayagoo isjecleyn oo social media isdhahay ku wada shaqeysta because waxa waa taqaanaa dadka qaarkood waxa laga yaabaa jacaylkoodu inuu kaamirada uun kaliya yahay gadaasha kaamiradana ay tahay naceybka uu u yaalo marka laba midba waa ku sifay karaa mid waxaan ku sifay karaa oo ah labadan qofood inay si hore isku jecleyn oo sidan iska lahayn oo ay yihiin dad maaragtay isku soo aanbaxayay ama magacyo isku raadsanayay oo kaamirada oo kaliya ay sheekadu eed runta laakiin dadweynuhu aysan ogeyn midda kalena waxaan dhihi karaa calafka ayaa dhammaaday inkastoo aan nimanka saarayo eeda because of gabdhuhu waa masaakiin nimanka xaggoodu waa dhihi karaa raay waa maqlu samaano way soo kuriyaa waa soo kuri waayahay marka ugu dambeyso waxaan la soconaa in aad qayb naga macsalaamaysay qayb kalena aad na soo dhaweynaysid oo dhanka youtube-ka ah ma jiraa in fanaaniin kale aad u wacday oo aad kula talisay iyaguna inay fanka iska dhaafaan oo saaxiibada ah haddaysan jirin maxaad ugu baaqaysaa fanaaniinta kale ee ilaa iyo haatan fanka ku jira saxaafo bu horta marka koowaad waxa waaye fanaaniinta walaalahayga qof warso aan jeclahay waa ku dhahay iska dhaafaa because waxaan dhahay waxaan waa waxaan soo wada marnay ama adinkana dadka qaara cusub stiil moogtahay marka dadka qaar waxay dhaheen markii ilaahayna soo hanuuniyay ayaa soo hanuunaynaa qaar ayaa maaragtay kulleyto markaan aniga kasoo tegay waxyaabo kale iska hadlay oo dhaheen anaga markay ka baxday irtaana naga saarto laakiin ayagu ma oga inaan aniga wanaag uga wacayay ama walaaltinimo ama jacayl u qabo because qof walbaaba ma wada helo booska maanta aan helay qof wax waaye dembi galay haddana ilaahay cafis weydiistay qof nasiib badan ayaa helo aan dhihi karaa marka
iyaga nasiib kaas oo kaliya ugu wacay in qaarkii intaan wax karo waa wacay inta kalena waa u bogaadiyo waxaan waxaan wax fiican maaha lacagti laga helo waxba laga meelo fanaaniin waxaan garanayaa oo shaqaysan oo ku shaqaysan oo ayaga lacagta ka baxdo oo ayaga fankooda lacagtooda maarad ku soo saaro marka waxaan dhahay kulayto dambi iyo iskugu kii darsanka lacag la'aane anoo wad lacagtiisa ee ilaahay been idiima sheegaayey ilaahay wuu ogyahay anoo lacagta aniga fanka been kuma sheegaa sanadadii dhambe oo dhan waa ku shaqaysanayay lacag ayaan ka helay jacayl uguma jirin haddana waxaan ogaaday lacagta inaysa faa'iido lahayn ee aakhirada lacag kama shaqaysa adduuni ka shaqaysaa marka waxaas dhahay lacag wax walbo iyo ilaahay wuxuu kugu qoray waad helaysaa iska daa marka iyagana waxa ku bogaadinaya inay iska daayaan insha allah fanaaniinta inta qalbigooda ilaahay soo hanuuniyo insha allah qaali ugu dambeyn ma rabtaa in aan kaa farxiyo islamarkaana aan kaa qosliyo raagi ma maqlaysaa si fiican si fiican waxaan ku weydiinayaa adduunka haddeer yaa kuugu qaalisan markii waalidkaaga laga bixiyo jawaabaan rabnaa annaga waxba ma ogin qofka hadda igu qaalisana waalidka markii laga saaro abu xishooninhe waa kaa diidi naftaba waxay ka mid tahay familkaaga oo adigu ma lihid dhiiggaaga waxaa iskale familkaaga markii laga soo taga naftaada iyo familkaaga dhan markii laga soo taga yaa kuugu qaalisan xaaskiiga qaali axmed qaali qosol hayno ninka naftiisuu iga jecelyaa marka haddii la yidhaahdo maanta qaali iyo adiga yaa la dili lahay wuxuu dhihi lahaa iyadaa la dilo laakiin ani inaan ku dhihinaa inaan laga yaabaan smarkaas hadday imaanto bse naftaadaaga wax walba naftaadaa kartaa mogt laakiin qofkaraagi haddaadan hadalkan aadan ka bixinin raaligelin iyo xil iyo sameyn aadan soo xirin anigu degdeg ayaan kusoo waa ka bixiy gacmaa ka taagay kamaradaadinto oo guduudka igu taabata dar alla ku deg dar alla ku deg qaaliye walaaldhigi kariye waa dhacdee ninkaan cunto xataa gaaja haday qabata ninkayga war cunaayo waaye ka idishay maxaas dahay wuu ku baansanaa may gaftan ma gasha taas walaal rawaayad canaadaa soo xasuusto waayahay daawayaalaada u mahadsan tihiin sida wacaneed barnaamijka u daawateen barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay saxaaf iyo fardhaan oradiisa aadna waxaana nagala qayb galayay lamaanaha aan ka dhicin lamaanayaasha aan ugu jecen lahay daawashadooda islamarkaana youtube-kooda aan gacmaheena ka dhammaanin walaashee qaali axmed iyo weliba raage cabdi dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doonno samasamo iyo salaamo ayaan idin leenahay raage iyo qaali thank you boqol jeer bye jukayskana yaray adnay axsan maru alayle inaad tahay ifka samo kuwa radio xajigaaga